السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وغيره هالدوادة هالدوادة برنامج كباد الراب برنامج ما يبسك دبر داينا بحدا من نوري كرس جنال تونا ميديا بنادا دوت كوم The Time يو أفقوي بوست ميليس ينفير سدائي تانا بقو جوك تولسو إيدي إيدا أغماد سنتين إيدنا سيكوماد نغان سيدي سين مركز برنامج دا مارك تاي نين دير غليسان نين تاغير أسان وركين كددن بوي مارك تاي مقدشة إيو بايدا وحو بانا سين كورمرا ماي با واي حالة دا مغالة دا مقدشة يا إيه تنع كران مدح توي دو قدان تيه لسكالبوه مركانا سين لها هرابتو ماي با وغاي تنا أفغان بي انتيوس لسكدهي فرماجة حالي ساقدي دحا انتيوس مارك تاي إذا مدي اكو في قدود كلا راي حفيز كر رئيس الوزارة هلندكي أو يو فضاين رئيس الوزارة بنتي حقا قبضانو حجوبان لكن أنت سي ماي بفشليي أو كر إكوت إيو البوم كجران كتل ما ماي تليه كوفي أستا مدح تويد أو أسهاي لان روبلا قرابين أنت سي يدي دي كوريد مركة أو مارك تي قلاف كي مال موغون بهجي تماي رئيس الوزارة هاي يو فرماج وس مارك تي أسبونا دي مالنتي إشالي حايتي لكن فرماج ماي بس كده والكاست هاليه برنتي وسكمر همين مدو ميلو اس مارك تي كلو ميسا دا تاسي أو مارك تي انسورت غلو آي تي سكاستا تو isku daygi oo maaragtay afganbiga hay fashilmi intaasay ku damba mayba isku dayna maaragtay wasiirki amniga iyo wasiirki gaashaandiga usbanaay intii oo madaxtooyada hagaalan oo rais wasaaraha Hajis Hafirian ilbaabka lokunaga way indiidi kureed mayba dhiyay intii wasiirki amniga uu maaragtay jidki el gaab leera intii uu sihir jidkaasay oo halbowlan ah oo muhiim ah farmaaj meel uu sakroor lahay mise ku galay mise dhagdhaga ku soo beelahay jidkaasay markii li hiri ku damba oo la hubsaday wasiirka gaashaandi guuseen eedama badan u soo weedo iyo mayba maaragtay markii damba u soo gudan galay maaragtay xafiiska rais wasaaraha oo u soo maaragtay xaaladda amniga oo rais wasaaraha xaqiimay eedama oo maaragtay extra NJ mise eedama oonay dheerad NJ eedamadii oo badbaado qaran magaalada Muqdisho ee ka aruureen Sheikh Sharif hadalay u siinay mayba waaye mowqif jay oonay arimo farmaajo ku dawahay beelo maaragtay hawiyaha hadamayba waay ida abdiqayb diid shir inka dareer iyo maayba 48 saacadood an goobadeena maaragtay maxamed abdullahi farmaaj si degdeg ah madaxtooyada sidiis un kumood oo meeluus oo bawsi og xolofta garangan seedalahay oo uu maaragtay meelkaad seedalahay uu si uga leeray si degdeg ah ku bahoy hub aruur si iyo nay maaragtay in sheegada ins malladow ya maaragtay ku dareerta magaalada Muqdisho dhammaan maayba waaye beelo hubi isku afanagadeen haani farmaajo la safanayeen haani kala qorqor bese dhammaan oo usiin magaalada Muqdisho daqiiqado ku dambe hadeer doona lafta garan oo usiin lagmalay oo intii soo xamar u soo seedo sheekada isla ka kasay isu meelo oo ku bilaaw xaalada mad farmaajo ee tan ku xumaato oo usii era maaragtay dib u heshiisina soo bay sheekada ni rog laakiin xalay fashilmi mayba ka fashil may shirki oo rais wasaaraha ka baaqay oo maaragtay maamul goboleedada dhan ogolaadeen lanka kaliya diidi oo maaragtay oo uu soo maaragtay farmaajo la safaday mayba hayay lafta garan ahay dadka kale maaragtay Hirshabeel iyo dadka kale ku shibaran ilaa haddii walwaree ma ku bana laakiin Jubaland iyo maaragtay mowqif iyo idaysideen mayba sheegan inta shirki rais wasaaraha iyo taageersiin waan ogolin waan ku qib kalaayan saas oo kale dawladda Mareykanka mayba taageertay shirka oo rais wasaaraha oo uu sii ilaamiyay oo hadda bilaayada ku bilaawday saas oo kale beelo caalamka safaarado magaalada Muqdisho rais wasaaraha ayayna hejo maaragtay in sheegada ya taageeran farmaajo shileedisa banaanka suruun marka la koreeba lafta garan hiraabti hore mayba eedamadu isan weeri amarka si ay si degdeg ah إذا مسد بقول أنا أسكري أنت اللي مبهن يوس دقدق اللي كبيري فيلاد أو مقالة مقدسه أو فرماج جرب أن نجد عيان إيرو إيو ناي مارك تأس هابتيس أرى موغا ساعدة كمشغول سنين إذا مد إستنبيلي قليمي بلاري دقدق نجد ساعدة لسين باها دا أو دقدق اي مارك تأين شاك أدن تيسين إسين دياريتين إذا مد إنت بادن ميبا واي حرادة قيبت اللي حدان عدال لحك حراي ميبا ندياران اينا intee xamar lan gaado maaragtay in sheegada meel farmaajo maaragtay garabka siyan laakin beelo heewi oo dhon iyo israhi may bana farmaajo lan goobada fartiisiyad saadood oo isuu si degdeg ah madaxtooyadaas uu ku guuray inta min magnagada soo leeri heewi oo dhon israhi musharrixiintii oo dhon isku afway sheekada mayba waaye meel fayle marahay ta xaaladda mayba waaye meel in ka fayle hayti isku dhaafa maaragtay abdiqayb diidi dadka siyaasadda ka dhex jiray oo maaragtay haddii halka hayaan isku dhaafa mayba waaye dadkii oo madaxweynihii hore oo galmudug iyo usiina hadda daqiiqado ka hor ay hadalay oo usleey mayba waaye farmaajo lugta xaq qabadaan usleey
xaaladda mayba waaye magacaasan muqdisho oo dhan mayba waaye iliyo mayba ka wada jeeda farmaajo ka wada jeeda saas oo kale laakiin mursal hay mayba la sheegahay tikit oonay turkiya haddantiisu weydiyahay laakiin mayba lan ogaayna intii oo maaragtay in sheekada suurgal annagadaas intiisu turkiya aan safaro hadda maaragtay meel aan baxaya maaragtay suurgal annagadaana mayba waaye waa xaaladda meelan kumaayti oo geeka magaalada muqdisho ku teegan mayba waaye dadka oo herkoonfur galbeeda haysada waayo askartanka badan oo farmaajo adeegsadaay dad oo mayba waaye herkoonfur galbeed ee maymay oo digil mirefle waana mayba waaye lan haleen koona mayba waaye hal daraja mis hal hedeg haysada maka jarto waa lagu shaqeystayaal oo mayba waaye markasta dowlado basad shabatray madawiinaga bas saaray meelo surug laakiin mayba dhiyo doontee magaalada muqdisho hareebey inta ku dhiyo hareebey mayba waaye lan oo meel isku bawsan kasaano isku rooray afartidin lugu dhex jaray mayba obse ay hayte intii ariinyo oo xamar roogan oo farmaajo hoostoon ku jiran maaragtay hubku dhigis luqwada soobsado doona miidyo meelo la wada weeri doona obsadaas ay hayta may baanka baaqi lahaayay dhalinyarada heer koonfur galbeed oo afka mayka godowaas xamar roogan intii siyaasad iyo la jaan qaadan oo yongaran madwiinaga basaaray dowlado basad taray yongar dowladi iyo badhiidi hoysin ogdin dowlo oo maaragtay sin daraja sinsiyane mashar fayle sinsiyane gadrin kala hayn oo labaati afarsa oo askar leen geetino mar maaragtay buulaha la siin ku shibaa marmay ba waaye galmudug la siin ku shibaa ma hiiraan la siin ku horeeyo jididteedin hirinyin oo meel kasta siin ka rafaatin tin eediyadan ku xuma siyaasada la jaan qaada idaacado dhagan sida idaacad ma dhagan saasan raadi yar yar iskanti gadatan raadiyaal ka dhagan sida lancaster hakaadi ay misana alooda loo hay eroy meel uu suroog intii isku baha meel dadkanka badanyin oo maaragtay in sheegada duulanka meelaha ku ah kumid nagadana maaragtay meel ku faa'iideysan araga haytan xaaladda Soomaaliya seen gasanta hata ma aragaas hal qof oo mucaarad ka ku tirsan kale oo digli mirefle oo mucaarad ku hayo guuleysada maaragtay usiin oo guuleysado ma aragaas may baragaase digel mirflo misaakin ama ilo fidan xaalad waaba qasanta may ku dawa kor misaakin lay lahaade hooday mad wal la gibsow shaka gibsatan faasan may bal aragaaysa soo kale Sharif Hassan oo usina maaragtay in sheegada reed kuryo ee maaragtay siyaasada oo roble waana mayba waaye waa halka qof oo kaliya oo hadda meel ku dhax muuqdo mayba waaye ummataas wal la qaybsada fadahay digal mirflagi oo kalad muroogan hoodeeyti mayba leeray Sharif kuna gaday Sharif kuna Sanweli okay Maxamed Sheikh Usmaan jawaare oo kursigay la hoogi la boobi geek amal meel fadahay intiis binaanka siru mi safetyis oo galka ku bi oo is era farmaajo galdante ay ato tuugato dowladnimada Soomaaliya meel ku dhidi ero hadalo la fadahay laakiin mayba waaye oo jawaare isku dhumisay bustadii ee leen ku saaran ilaa hadda waa kulanki kursigay la hoogi muwaadin mi hiidin leeri ma tartan mu korta leeri muddo waha hay siyaasiyiinta marka koonfur galbeed may baan maleeyse haano oonay maaragtay in sheekada bustule kor isku saaday muddo maaragtay way shal bahi leeri lug guuleysid le bilaamay baa eray jirtay may baa leeray lanki oo may baa waaye lanki rooyo maaragtay reerkin hiretii oo wadaa dil ka sheegay amal waaye si kasta haato magaalada Baydhabo mayba la hakuwara mahay Fawzi Maxamed Sheekh oo iyo iskadeeshi intii maartay lafta garag iyo maartay siyaasadii walaal la falan qaytay raabtu madaxtooyada saati la kalbi kalbaay leeri maartay baawtinay baawtay in ku baran madaxtooyada ilbaabka hortiis in ku baran mudoga koro lafta garag oo mayba waay hid goojay haba baxayno mayba waay haleenki bab adan maleeys tubooyinki onay biyo shabeela hoosa qaadan maleeys hid goojay inta ka fidan xaaladda eedan ku xuntiyan saati iyo iskadeeyaas intii markaasay is baal fadhay to laga qosol laakiin lafta garan xaaladda eedan ku xunto qosol murugd ma eelan oo shileedis hada diyaaranti odtel badoo turki meeli wadaadis jarteen ka baha korma ee Baydhabo bayba waaye hoob muqdisho ku bilaawo tilareemay ba waaye aniga haystan abooshar oo anaha aniga haystan lan kala ma bilaawo meel ku bilaawdaasoo aan iyo sababtay mayba waaye reer Baydhabo kulli jomay ba waaye farto wa ka teegan yin meel oo maaragtay in sheegada shuut ma fartelin ka teega lay fadahay maamulka lan taageersan ma la lan oo maaragtay in sheegada ka qanaacsan ma la may kala doosiyen ku waramay oo eed eedon ku xuma Foos Abdunoor oo is aqoonyahan heer koonfur galbeed hay oo isin safelin wada ka saasan yamayba bilaaw intii su contribution us aruri maalan us oonay boolaha mahfiiri fadaw oonay kaalashara hortiis us marya meelo urmayba wareeriyay musquloogi oonay kaalashara oo maaragtay oo binaanka habeen urjo jidkalon ku marakor mayba bilaaw Foos Abdunoor intii qurbi joogti iyoonay dadka la hariir oo us ara maaragtay musquloogi maaragtay rafaatsan mahabisti meel ka leedahay tilan wala soo biyahay male walaalyaal oo contribution ase contribution ki madus aruri yes kiday hataba baawur ambalaas intii sun way dilankii maxabiis ay hanuun sun si degdeg ah sidii lan ku soo lahay iyo onay sidii
kaashara asay gudantisu masajid onay dadkaasay maxabiista iyo kuwaysa islaanka tu gudan usoon kasoo beelahay baasada madus aruri hoola bilaaway us ari kuleetiga la qobaday may balere ee elanjay madagaana walha ka aruridi ee mayba waaye in sheekada qiyaana qaran asoo bidi xatooyay oo mayba waaye in sheekada koonfur galbeed asoo bidi adiyo onay robles kumideeting baasada aruri hani wareejaleri foos abdunurna may bare umutugani walhay aaminti ani wal soo biliyari ani maaragtay ishilgaami ani wadaagay la hariiri ani saaxiibaday la hariiri ani er koonfur galbeed la hariiri xitta dad reer koonfur galbeed aan hayne deegaan ahaan oo deegaanku ku jeedan la hariiri may bare baasudum walaagi ani ka soo biya laakin wal ana baaso oo isku duubano lagana diiba umalle saaso bilere maxkamada ka haadara leere maxkamada langweeri maxkamada yaasay meela laha ka jijiidi laha ka handadi mayba waaye si degdeg ah mayba leray go'aan degdeg ah qaaday oo adag ku qaadadaas mayba waaye sidii ad beesaas haniin ku wareejin lahayd oo kala dadayna xabsi ata leray waa eed eedan ku huma maamul musqulo boosneere oo maaragtay in sheegada habburti dayactirada korna mayba waaye maamul meel isku binaya dad oo musqulogasay oo dayactiro oo suubyo u nihayne waaw wal oo ka filan waay oo abooda haanaasu ku badan uu soo bii qoro Ismaaciil Muuse adow hoo biiraabtu uu soo maaragtay kaalash raas sheegaysa baydhowo oo dhan muskuloojey mayba waaye boosneeriyalka maaragtay abood intiisu shireedii shakhsi ay laan shaqayso way intiisu dayactir laakin hoob maamul oo dawli ana kale oo may baragtay wal aaman lay fadaa muskulna maaragtay boosneeradii oo isku qaado korna eed eedan ku xugno si kasta haato may basin laha xaalada Muqdisho eed eedan ka karanta daqiiqada daqiiqad walaa usub inta badan qoraalaha seenike mar alla markii suur galnaga toona ama dadka update aan baahnin dadku walaan akhri korna mis waayelka mis maaragtay oo kiyalaante markaan is eramayba waaye shan warli war tadawar qoraalaha gliidi markaan is era insha Allah may baaski day doona intana maaragtay mar live hagala mis video si ingili eed eedan ma sintin hamara illa iska lahayna la dareera wal al walaay hab ku isboonaada reer baydhow isiin istaanbay ingala hamar Muqdisho ku dhax bilaawayt mise farmaaji hamoodi hoob bilaar uneena mayba waaye inta ka dugow dugow sudaanan hoob bilaay raala kanagada Itoobiyaanka banaanka ku suruunin mayba waaye isin isaysatan ere xaalada mayba waaye Itoobiyaan maraykanka kan hor dhaan reed ku riyay maraykanka aragay ta farmaajaha ku hor jeedana mayba waaye roobli iyo nay martida dadka mu'aradka li safinin ay ku faa'iideysto hindoogin feeda dowlada basbad karay dowladi bas leeray madwiinagii gurteeg madwiinayo ba expire nagadiyo badhi hoob farmaaj madaxweyn erlaaytan aneen madaxweyn yaralanka walaalkin ee oo mayba waaye markaas seengay leeyo aha eed eedan ma tintin illeska lahaynaan walaal walaagay usub daqiiqo daqiiqadaas in ku gudbi doogna eed eedan ma tintin salaam aleekum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.